kulanti wanaagsan halkani waa dunida tv qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxa qayb ka ah baarlamaanka Hirshabeelle oo bilaabay mooshinka dhanaan madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Agar Dabageed oo ay ku eedeeyeen inuu caqabad ku yahay amniga iyo doorashooyinka Hirshabeelle ka socda khilaaf xoogan oo markale ka dhax qaraxay madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa Hirshabeelle iyo xisad ka taagan magaalada Baladweyne beesha caalamka oo ka walaacsan xaalada Soomaaliya iyo xildhibaanada doorashadooda oo laga cabsii qaba inay dib u dhacdo xildhibaanada waa oo markale gaalkacyo lagu doortay weerar afkaar ku qaaday wasiirka warfaafinta Soomaaliya Dubbe kuna tilmaamay marxiis aqalka sare iyo qunsuliyadda Mareykanka ee dalka Ciiraaq oo lagu weeraray gantaalo qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu eegi doonaa diyaar garoba kulanti waxaan ugu naagsan fadla daawada hadii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato amogaada subscribe saarta YouTube kan kana mid noqotaa saxaabta ku xiran mahadsanid aynu ku horeynay xibna ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa bilaabay mooshin ka dhana madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed qaar ka tirsan xibnaha baarlamaanka Hirshabeelle wararka aynu ka helay waxay sheegayaan in abaabulayaan mooshin ka dhana madaxweyne ku xigeenku way ku eedeeyeen inuu caqabad ku yahay amniga iyo doorashooyinka iyo horumarka Hirshabeelle waxay sheegeen inuu hortaagay yahay in doorashada lagu soo dhameeyay waqtiga loo asteeyay asagoo doonaya in kuraasta loo xiro shakhsiyaad uu dhaqaale ka qaatay xibna ka tirsan baarlamaanka ayaa la sheegay in kulamo gooni gooni ah ku yeesheen magaalooyinka Baladweyne iyo Jawaar oo ay kaga hadleen arrimaha la xiriira sidii xukunka looga tuuri lahaa madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle oo ay sheegeen inuusan u qalmin inuu ka sii noqday madaxda ugu sareysa Hirshabeelle waxay sheegeen inuu caqabad ku yahay howlaha doorashooyinka oo uu madaxweynaha sii diiday amarkiisa taasoo ay ahayd in kuraasta oo dhan lagu tartamo lana furo caqabad xoogan ayay ku tilmaameen inuu nidaamka Hirshabeelle uu ku yahay madaxweyne ku xigeenka Yuusuf Dabageed oo la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyay uu la shaqeynayo filo Soomaaliya waxa la sheegay in arrintani ay suurtagal ka dhigayso in dowlad goboleedka Hirshabeelle uu san wax horumar sameeyin uu ku guuleysan doorashada waxa ay sheegeen qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka Hirshabeelle oo aan la hadalayn ay san ugsan yihiin habka uu hawlgalo madaxweyne ku xigeenka ee ah in la iskaga dambeeyo xukunka madaxweynaha loo madax baneeyo howlihiisa shaqada dhawaan ayay ahayd markii madaxweyne ku xigeenka uu sheegay in howlaha shaqada doorashada uga dambeynayo Cali Guudla Xuseen balse waxa la sheegay taasi durbadiiba uu meesha ka saaray oo uu durba ka soo horjeestay madaxweynihiisa magaalada Baladweyne ee gobolka Iiraan oo ay madaxdu ku wada sugantahay ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyay ay ka taagneed istaagtaag dhinaca siyaasadda dhanka kale tan ah wararka naga soo gaaraya magaalada Baladweyne ayaa sheegay in dib u dhacyo ay ku yimaadeen doorashooyinka halkaas ka socday kadib isqabqabsi xoogan oo markale soo kala dhax galay madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa wararka aynu ka helay magaalada Baladweyne ayaa ku waramaya in xiisad ay ka taagantahay kadib markuu khilaaf markale uu ka dhax qaraxay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudla Xuseen iyo ku xigeenkiisa Yuusuf Dabageed khilaafka labada mas'uul ayaa maalmihii ugu dambeeyay u muuqday in xal laga sii gaarayo balse ugu dambeyntii waxay markale sababtay in doorashada ay dib u dhacdo wararka aynu helay ayaa sheegaya in kursiga Hobbs 135 oo ay ku fadhiisay xildhibaanad Aamina Maxamed uu Dabageed sheegay in shakhsi gaar ah loo xirayo halka madaxweynaha Hirshabeelle uu ka horyimid xildhibaan Aadan Kadar oo ka mid ah xildhibaanada Hirshabeelle ayaa sheegay in mas'uuliyad darada halkaasii ka dhacda uu dusha saaran doono madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle oo doonaya in doorashada uu u yeelo dad gaar ah doorashada Hirshabeelle waxa la filayaa in isniinta qayb ka mid ah ay qabsoonto balse dib ayay u dhacaysaa waxana la sheegay in arintan ay saameyn ku yeelanayso jadwalka doorasho ee la faray dowlad goboleedyada inay ku soo gabangabeeyaan 15ka bishan wararka iyo macluumaadyada aynu ka helay Baladweyne ayaa sheegaya in sidoo kale xiisad dhinaca siyaasadda iyo amniga ay halkaas ka taagantahay taas oo dad badan ay walaac ka muujiyeen dhanka kale tan xibnaha beesha caalamka waxay si weyn uga walaacsan yihiin xaalada siyaasadeed ee Soomaaliya wakiilada beesha caalamka waxa la sheegay iminka inay sheegeen in doorashooyinku ay dib u dhacaan ay Soomaaliya ku sugan tahay xaalad qatar oo la saadaalin karin dhaqaalaha lagu taakuleeyo Soomaaliya ayaa meesha ka baxaya waxaana lagu doonaa mushaarka sida ay beesha caalamku aaminsantahay hadii aan doorashooyinka la soo gabangabeyn xaaladda siyaasadda ayaa u muuqata barba marka ka dambeysa inay dib u sii dhacayso marka loo eego doorashooyinka hay'adaha taageera Soomaaliya ayaa ku wargeliya dowladda federaalka Soomaaliya inaysan ka sii shaqeyn karin arrimaha Soomaaliya hadii aan la helin dowlad cusub
walaacaya oo muqdeen cirka isku sii shareeraya dhinacyada kala duwana waxay ku guul dareystanayaan inay dalka doorasho xasiloon ay ka hirgeliyaan aqbada ugu weyn ee taagan waa in doorashada aan la soo gabagabeyn waqtigii loogu talagalay iyadoo magaalada Garbahaar ilaa iyo haatan wax doorasho aan laga qaban oo aysan saasaanteedu ka socon wararka iyo macluumaadyada aynu helay ayaa sheegaya in dhinacyada kala duwan ay marba marka ka dambeysa xaalku ku sii adkaanayo oo ay muuqdaan inay suuco weysay dadaalada iyo isku dayada ugu dambeeyay ee la doonayay in doorashada lagu soo gabagabeeyo wakiilada beesha caalamka ayaa qadadka taleefannada kula hadlaya madaxda dowlad goboleedyada iyagoo ka dalbanaya in doorashada la soo gabagabeeyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay si weyn uga cabsanayaan cunaqabadeynta Mareykanka iyo sidoo kale beesha caalamka kuwaas oo ku goodiyay in ay cunaqabadeyn saari doonaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku guuldareysay inay dalkooda ka dhaqangeliyaan doorasho xasiloon xildhibaan Maxamed Xuseen oo dhawaa ayaa markii la eeto loo doortay inuu ka mid noqdo baarlamaanka tobnaad ee golaha shacabka Soomaaliya xildhibaan Maxamed Xuseen oo dhawaa oo sanooyinkii la soo dhaafay ka mid ahaa mucaaradka kooxda nabad iyo nolol waxa uu imi markii la eeto ku guuleystay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya maalmo ka hor ninkii la tartamay Cabdiraxmaan Al-Cadaal ayaa tanaasulay kadib markii kursiga loo xiray Cabdiraxmaan oo dhawaa wadawaa oo qodba jeediyay doorashadiisa kadib ayaa sheegay in wasiir Dube iyo koox uu la socdo ay weerar ku soo qaadeen kursigiisa ay doonayeen in shakhsi kale la siiyo waxa uu sheegay in uu yahay Dube shakhsi malxiis ah aan macno weyn ku fadhin waxa uu sheegay in sanooyinkii la soo dhaafay uu ka mid ahaa afayaanada kooxda uu ka soo horjeedo ee farmaajo gaamiyay sidaas darteed dagaalka uu ku soo qaaday waa ahaa mid siyaasadeysan waxa weerar afka oo aan loo aabadayn uu ku qaaday wasiir Dube isagoo ku tilmaamay inuu yahay shakhsi aan waxba gelin ee aan malxiis taasoo dad badan ay u fasirteen in ay tahay mid aan u wanaagsanayn wasiir Odawaa iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya xilal kala duwan ka soo qabtay dawladda Soomaaliya Odawaa waxa uu sheegay in koox xildhibaanaha ay doonayeen in kursigiisa ay booban sidoo hadalka u dhigay balse arintaasii uu ka hortagay talabadan iyo hadalkaan ayaa ku soo aadaysa iyadoo wax doorasho ah oo lala tartamay uusan gelin balse kursiga lagu sharfay oo ay siiyeen beesha uu ka soo jeedo iyo madaxweynaha galmudug si kastaba ha ahaatee wasiir Dube ayaa maalmo ka hor yimid gaalkacyo wuxuuna sheegay in Cabdiraxmaan Al-Cadaal oo ay saaxiib yihiin uu yahay shakhsiga ku habboon kursiga hoob 69 taasoo uu ka carooday Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo dhawaa ugu dambeyntiina qunsuliyadda Mareykanka uu ku leeyahay waddanka Ciraaq ayaa gantaal lagu weeraray weerar gantaal ku bilowday ayaa lagu qaaday qunsuliyadda Mareykanka uu ku leeyahay magaalada Erbil ee caasimadda gobolka Kurdistan ee waqooyiga dalka Ciraaq wararka ay tabiyeen warbaahinta dawladda ayaa sheegaya in weerarkaas oo gantaalaha lagu garaacay xarunta qunsuliyadda saraakiil ka tirsan laamaha amniga dalka Ciraaq ayaa sheegay in weerarka uu ahaa mid 6 gantaal ah oo lagu soo tuuray qunsuliyadda Mareykanka Erbil afayaan u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa cambaaray weerarkaasi waxaana sheegay inaysan jirin wax qasaara dhowr jeer horeeta ayaa weerar noocan oo kale taa lagu soo qaaday safaaradda Mareykanka ee waddankaasi Ciraaq iyo qutubyo ka tirsan ciidamada Mareykanka ee ku sugnaa waddankaasi Ciraaq balse Mareykanku mar walba waxa uu sheegaa inaysan jirin qasaare ka soo gaaray weeraradaasi warkaad ka daawanaysan dunida TV ee intaas sidaas iyo nabadgelyo